kadib kulanka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose isla mar ahaantaana kulankaas uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe ayaa xubnaha kulankaas ka qayb galay waxa ay isku raaceen in dacwad loo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya taas oo ka dhan ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ku xigeenkiisa abaandulaha ciidamada xoogga iyo saraakiisha qaar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland Axmed Satiin oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay warqadan dacwada ah ee ashtakada ah u gudbinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya taas oo ka dhan ah taliska ugu sareeya ciidamada xoogga dalka arrin kale oo iyana shirka lagu soo qaaday waxa ahayd habdhaqanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha iyo banduliisa arrinkaas oo warqad warqad laga qori doono loona wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale arrintan khusayso waxa runtii walaac weyn laga muujiyay arrimaha isdaba jooga oo si soo noqnoqday oo loona aanay inay talisku muhiim ay mas'uul ka yihiin gaar ahaan taliyaha iyo taliye xigeenkiisa arrintan waxa la wadaagi doonaa sidaan ay dhayeen madaxweynaha iyo madaxda kale iyadoo qoraal ah arrintaas waa arrin si weyn u dhaawacaysa amniga fadqaladana keeni karta dhibaatooyinna ka dhalin karta amniga guud iyo xasiloonida ee Jubbaland iyadoo qoranna sanad weyn la xalal wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo waa salaamantii waana mahadsantii warqadani dacwada ay Jubbaland sheegayso inay u gudbin doonaan madaxda ugu sareysa dowladda isla mar ahaantaana ay dacwada kaga yihiin taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warar hoose oo idaacadda Shabeelle ee helayso waxay sheegayaan in warqadaasi ay kaga astuhoonayaan madaxda maamulka Jubbaland saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay tahay in ay cabashadooda ku qatanto arrimo la xiriira in wada shaqayn la'aan ee ka dhexayso taliska ciidanka xoogga iyo maamulka Jubbaland kuwaas oo isku afgara waaya sida la sheegay howlgallo la doonayo inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Jubbaland dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga uu tagay magaalada Kismaayo duleedkeeda halkaasna uu kula kulmay ciidamada ka tirsan kuwa xoogga isagoona la sheegay in ciidankaas uu kala hadlay in ay bilaabaan howlgal la iskugu furayo wadada isku xirta Muqdisho iyo Kismaayo halka Jubbaland la sheegay inay daneynayso in lala wareego ama howlgalka laga bilaabo qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo taasna la sheegay inay keentay isfahan waaga dhexmaray xubnahaasi ee dacwada maamulka Jubbaland sheegeen inay ka yihiin saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya